السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سولو هذا داود يالاني دلو وداغو وراركا كوسابسن xubnaha golaha wasiirada maamulka waqooyi bari oo goordhow la sii daayay iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah oo ka soo muuqday fahimo quuje iyo shakhsiyaad kale oo banaanka loo tuuray firdhiyo oo go'aan qaatay iyo ku-xigeenkiisa oo arrinkan la yaabay maxaa ka socda magaalada Laascaanood qabaa'ilada ay ka soo jeedaan xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay iyo xog walbood uga baahneed ayaan daawada ku faahfaahinayaa soo dhawow haddii tahay markii kuugu horeysay nagu soo biir oo subscribe channelkan waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daabacno xalay Cabdiqaadir Firdhiye hogaamiyaha maamulka waqooyi bari waxa uu sii daayay xubnaha golaha wasiirada maamulka waqooyi bari oo tir ahaan gaaraya 21 wasiir hal gabar ayaa ku jirta qabaa'iladu sida u kala qaateen dhulbahantaha ayaa ugu badan qabaa'ilka hadda la isdhigi karo wuxuu helay xubnaha golaha wasiirada ugu badan sababtoo ah bilow ilaa dhammaad xubnaha golaha wasiirada ee ku jira waa intooda badan dhulbahantaha haddaba dhulbahantuhu xilligan maxay keenay in ay dabcan iyagu qaataan xubnaha ugu badan ee golaha wasiirada waa su'aasha ugu weyn oo xilligan la isweydiinayo gobolka Sanaag ayaa helay tiro 6 ah halka gobolka Cayn uu helay 3 inta kalena waxaa helay dhulbahantaha fahimo quuje oo la islahaa waxay ka mid noqonaysaa xubnaha golaha wasiirada ayaa banaanka loo tuuray kilwe aadan oo wariyo soo noqday haddana xildhibaan ka tirsan maamulka waqooyi bari ayaa isna banaanka loo tuuray waxaa taasi ay ku cadaynaysaa in Cabdiqaadir Firdhiye uu ciyaarayo sheeko cajiib ah laakiin waxaa laga yaabaa in ay ka soo muuqdaan wasiirro ku-xigeenada wasiirro dowlayaasha agaasimayaasha iyo xataa gudoomiyaha ama gudoomiyaasha degmooyinka oo goboladuna ay ku jiraan taas oo markaa loo arkay inay tahay fursad kale oo dahabi ah oo markan ay banaanka isku keeni karaan xubnaha golaha wasiirada dabcan hadda waxaa dhiman waa wasiirro ku-xigeenadii wasiirro dowlayaashii iyo agaasimayaashii wasaaradaha waxaa haddaba isha lagu hayaa yaa loo magacaabi doonaa jagooyinkaasi warsangeliga iyo dhulbahantuhu maxay kala heli doonaan sidaas si lamida waxaa jira dhacdooyin kale oo iyana ka imaanaya meelo ka mid ah gobolka Sanaag oo la xiriira in banaanbaxyo looga soo horjeedo xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay laga cabsi qaba inay ka dhacaan gudaha magaalada Baran iyo magaalada Dhahar ilaa magaalooyinka kale oo gobolka Sanaag ka tirsan madaxweyne ku-xigeenka maamulka waqooyi bari Abwaan Cabdirashiid Jibriil dabcan isagu wuxuu ku ogaa xubnaha la magacaabay waxaana la arki doonaa bal sida uu markan uga shaqeeyo arrimahaasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inay noqonayso wax cajiib ah oo aad loola yaabo markana waxaan eegayaa suldaanka guud ee beesha warsangeli suldaan Siciid suldaan Cabdisalaan Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si adag u diiday qaabkii loo dilay aqalkii guud ee beesha Bahma Jeerteen aqal Umar Cabdullaahi aqalka oo la dilay 2 bil ka hor duqeyn Mareykanku uu ka fuliyay aaga ceel buhna lagu dilay ayaa hadda suldaanka guud ee beesha warsangeli waxa uu leeyahay duqeyntaas waxay ku dhacday si khaldan mana yeelino mana aqbaleyno waana in tallaabo la qaadaa sidii looga hortagi lahaa ficiladaasi haddaba waxa yar la daawada suldaan Siciid suldaan Cabdisalaan Maxamed oo si aad uga dheedinaya duqeyntii lagu dilay aqalkii warsangeli in Umar dimashadiisii iyo wixii ku dhintay la noo cadeeyo cidii gacanta ka geysatana ay cadeyso Umar waxa sababta loo beegsaday arxan darrada oo in diyaarada lagu weeraro madaafiic lagu dilo qof bini aadan oo waxa u aragteen meeshii aad soo marteen gaarigu watay iyo dhibtu say uga dhacday iyo deegaanka oo aanay weli waxaas oo kale ka dhicin marka run ahaantii aad baan uga xunnahay arrintaas Umarna wuxuu ahaa nin caaqila ayuu suldaan Siciid suldaan Cabdisalaan halka ku soo dhaweynaya tiimkan saxaafadda oo noogu soo booqday gobolka Sanaag degmada Baran aniyo eheladii Allah u naxariistay Umar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo ahaa caaqilka iyagu guud ee deegaanka u dhashay dhacdadii ku dhacday bishii 13keedii bishii September 13keedii Ilaahay ha u naxariisto waxaanu halkan ku joognaa aniyo Ali Cabdullaahi Cabdi Ibraahim oo walaalkiisa marxuumkaasi wuxuu ahaa nin ehelka iyaga ah nin odayaga ah wuxuuna ahaa oday dhaqameed Umar Cabdullaahi wuxuu ahaa nin ballaaran oo odaya qoys ahaanna ka dhintay عائلته gaarahaanna wuxuu ahaa nin oday Soomaaliyeed oo u adeegi jiray
dadka deegaanka dhammaantood oday u ahaa wax badan oo hawlana ka qaban jiray anigana wuxuu ahaa gacantaydii midig oo raggii iyo ku dhowaa oo ila shaqaynayay ayuu ahaa cumar waqtigaa uu geeriyooday ilaa waqtigan tacsidiisii baanu ku jirnay ilaahay ha u naxariisto wuxuu ahaa oday weyn oo mandaqada oo dhan ka dhintay wuxuu ahaa caaqil weyn sidaa taariikhda ku haysaan maalmihii u dambeeyey xiriirkayga iyo wada shaqayntayadu boosaasaanu wafti ku tagnay annagoo wafti ballaarana oo deegaanka ah oo halka ka anbabaxnay waxaanu ahayn malaha ilaa 70 oday baanu ahayn wuxuu noo ahaa raggii hormoodka hawsha noo hayey waxaanu boosaaso joognay waftigaygaas muddo 12 casho ah waxaanu halkaa kula kulannay dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland arrimo deegaanka iyo hawlaha deegaanka ku saabsan baanu kala hadlaynay oday buu noo ahaa hogaamiye ah nin ballaaran buu ahaa dowladda iyo shacabkuba ay yaqaaniin ninka odayga markii aanu safarka ka soo noqonayna waxaanu nimi ku soo noqonay baran baanu ku soo noqonay anigu waan ka dhoofay oo isagu wuxuu u soo noqday deegaanka iyo hawlo jiray anigu xagga iyo Ethiopia aaday kadibna waxaan ku war helay shirkiisii dhacay oo ka dhacay degmada Ceelbu maalintii uu ka soo ambaxayay waxaan u maleynayaa saacadii u dambeeyay ilaa 12 saacadood baan wada xiriirinay waxaanu ka wada xiriirinay hawlo deegaanka ku saabsanaa oo nabadayna oo uu door ka ahaa oo hawshaasi hawl ballaaran bay ahayd oo rag badan oo deegaanka oo gobolka Sanaaga ay ku dhinteen ilaa 20 qof oo qaybina dhaawac tahay 12 dhinteen uu hawshooda ku jiray oday u ahaa hogaamiye uu ahaa oday isaga uu ahaa guddidaas uu ka mid ahaa odayaasha hawshaasoo ay socota baa qaybtii intii ka harsanayd uu Ceelbu uga soo ambabaxay maalintii u dambeysay aanu ka wada hadlaynay oo u soo baxay soo bixitaankiisu soo baxay waxa la kulantay dhacdada halkaa kaga dhacday dhacdada run ahaantii anagu aad baan uga xunnahay dhacdo aan filaynayna maaha qaabka dee Cumar loo adeegsaday qaab arxan darro ah bay ahayd run ahaantii qaab cadowtinimo ah bay ahayd Cumar haddii dambiile uu yahay nin la qaban karayo oo annaguna aanu qaban karno dowladda Puntlandna qaban karto buu ahaa haddii wax laga tirsanayo dowladda Puntlandna waxay ka tirsanaysay ma jirin markaan u tagnay madaxweynaha Puntland wuxuu cadeeyay inaanu wax dambiya oo ninka xaggooda maamulka anagu aan ka tirsanahay aanay wax dambiya u hayn deegaankana uu oday ka ahaa afkiisa wuxuu ka qiraayay raggii isugu dambeeyeen oo ka soo ambabaxayay inuu ahaa madaxweynuhu oo isaga